diyaarad nooca xamuulka milatariga oo 8 daqiiqo gargaar oo ka timid dalka Khadar oo uguna talagalay dadka Soomaaliyeed ee abaartu ay saameysay ayaa ka soo degtay garoonka Adancad ee magaalada Muqdisho. Gargaarkan oo isugu jiray noocyo kala duwan waxaa la socday wafdi ka socday dalka Khadar oo uu horkacayo safiirka Khadar u fadhiya Soomaaliya Xasan Xamsi Asad, waxaana garoonka Adancad ku soo dhaweeyey wasiirka gaadiidka ee duulista hawada xukuumadda Soomaaliya Duraan Axmed Faarax, agaasimaha guud ee wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka xukuumadda Soomaaliya, wakiilka hay-adda Khadar Jaarati ee Soomaaliya, iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyn waxaa warbaahinta la hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka xukuumadda Soomaaliya Axmed Wali, waxaana uu mahadceliyey shacabka Khadar oo gargaarkan soo gaadhsiiyey walaalahooda Soomaaliyeed. Maanta oo taariikhdu tahay 16/3/2022, waa halkana la joogaa wasiirka duulista iyo gaadiidka cirka wasiir Duraan iyo sidoo kale safiirka dowladda Qatar oo halkan maanta u joogno inaan kala wareegno dowladda Qatar deeq mucaawin ah oo ugu deeqay dadkii abaaruhu saameeyeen. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya Duraan Axmed Faarax ayaa dhankiisa kaga mahadceliyey shacabka iyo xukuumadda dalka Qatar gargaarka ay soo gaarsiiyeen shacabka Soomaaliyeed ee abaartu ay saameysay. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan ka qayb noqono oo ka qayb qaadano munaasabadan aan kala wareegayno dowladda walaalahanaha ee Qatar, macaawinada ay ugu soo talagaleen oo ugu deeqeen dadka Soomaaliyeed oo walaalahooda saameeyeen abaaruhu. Run ahaantii waxa weeye dowladda Qatar iyo dadkeedaba abaal weyn ayaan ugu haynaa, waan aad baan ugu mahadcelinaynaa mar kastaba sida walaaltinimada leh oo u garab taagan yihiin dadka Soomaaliyeed oo markasta dhibaataysan. Waxaan ogsoonahay ilaa iyo 22 sano oo lasoo dhaafay, markastoo dhibaatooyinka noocaan kale ay dhacaan, dowladda Qatar iyo dadkeeduba waxay uga jiraan kaalinta ugu horeysa inay kala qayb qaataan ama ay caawiyaan dadka walaalahooda oo dhibaatadan ay soo gaartay, dhibaataysan ama abaaraha iyo waxyaabaha lamidkaaba masiibooyin kala duwan ama kuwa dabiiciga ama kuwa dadku sameeyeen hadaanba inay qayb mugloo wanaagsan ay ka qaataan. Aad ayaan ugu mahadcelinaynaa, aad iyo aad ugu mahadsan yihiin. Waa marka la kala barto dadka walaaltinimada iyo saaxiibtinimada dhabta, markay tahay waa markaad u baahan tahay qofka ku garab istaaga oo ku caawiya. Marka waxaan uga baranay dowladda Qatar iyo dadkeedaba mar walba inay dadka Soomaaliyeed ay garab taagan yihiin. Waan rajeynayna haddii ilaahay yiraahdo dadka Soomaaliyeed oo dad abaalka loo gala yaqaana, haddii ilaahay yiraahdo inaan mar badan oo kale inaan u gudi doono abaalkaas walaaltinimada inoo geysteen. Aad baan u mahadcelinaynaa safiirka magacaana Xasan Xamse oo isagu maanta diyaaraddan shaxnadan wadi alaabta isagu keenay oo la socday iyo dhammaanba dowladda uu wakiilka ka yahay ee Qatarba. Aad baad mahadsan tihiin, waxaan leenahay jazaakumullahu khayr. Safiirka dalka Qatar u fadhiya Soomaaliya Xasan Xamse Azad ayaa dhankiisa tilmaamay in iyadoo laga duulayo calaaqaadka xooggan ee walaaltinimo ee ka dhexeeya labada shacab ay shacabka dalka Qatar oo ka jawaabaya abaaraha baan ee ka jira Soomaaliya ay ugu deeqeen 45 oo gargaar noocyo kala duwan leh walaalahooda Soomaaliyeed. Sada Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.